تعالي مصدع مايا شنطه كورني قايمت هاي ساحب مين كنت أكو وضع أي ما تسيست هاو العقد أنا أسأمن ما بجير ما يعمل براو ساحب سو مريكن ما قيدا وحي أهان لهدبه واتاسا نويا سامريا سابستك هذا سامريا هوك أنا أتسامى بقوة السعودين أسحان سباس كبح أدوى قوة ماتي بوليس قاعد عندها مكدلنه وقوة ماتي بس وعدوني تاك مكوطانه وقوة ماتي ورطقني أنا قام مساني يمي سندماني وحكو الشيقية أول جنرالكو حلو سوخوري شري بوليس كإنو شوتر وارسنة لكاد كتب جنرالكو حلو سوخوري شوتر إنو هلن وبوليس قاعد عندي سكدلي أذيك أمك أوين يلا مركاني وانكودني أنا نخونيسا أنا أنا دشي بوليس كلاوانا كرات سايان أسحان سامي أني أذيك لم ودنا كلام مرسي ها بس أنا كورة ما تعرف ولا قديلا وادي ما بابورك جوجي بابورك جوجي بابورك إيه دك بابورك دك سا أدنى سكر صبح هذا صار نوت هاي
ninka luuqiisa haddii uu ku jiro libaax waaye. Ey, adiga luuqee libaax ka tahay? Ya salax dheere, dhimashaa la soo doontay ujeedadooda? Dhimashaa dhihin inaan wax dilan soo doontay. Kan kale aad maalaga xilee cunugkaa yar waa wariya amaan saaku daba edernaas. Waxaan odhan anig kaliga may dilaan, ma laygu goobana maxaan dhahay halguu shamuu maabili maya dagaal rataa soo ma mila dagaalaysaa wariya kala xdhexdeena kabax wara adaan kula hadlaya dhexdeena soo galnaan ku dhahayno ninkan aniga ayuu u dardaartay aniga keliya iska dhicnaayo alla bootale fursad kuwaad adiga ayaan ku sinayaa dhaqso feerti igu bilaabo dhaqso xasuge dhaqso fight me igu bilaabno feert ma cabsoone aniga aabahay iguma barbaarinaan dadka ku bilaabo waa gardaraysaaba barbaarintiisu way khaldaneed isagan u khaldanaa adiga hadda ayad khaldantahay anaga xaafadeena geesi waxaa ninka feertao adiga fikrad khaldaneed haysta xamarweyn mi bo afar ee haddii aad disha ma waxaad ismooda geesi afar ee meen afar tuuga yahay waxaan isku dayeen gabar xaafad ku nool oo sharaf leh inay kursadaan anna waan dila waa garaacay weliba bis waraa qaadid maha ku dhe maxaa suwaalaysaa waa suwaalaya maxaa yeelay feera ayaan leeya aniga fikiwaan ku baryaaqay feeraad leedaa laakiin hadhow feera kugu dhacay wariya daankan kugu dhifanaa daan kalaan ku xanuunaya haddaba iga joogayaan ku lee adiga dadkaa dishintay lagu soo dugay ii sheeg bal nin cusubaa sida kaan dhiga meeha wariya weli waa sii hadlaysaa mee hal sana ka hor lungi ayaad u baxday mana aadan ii sheegin maxaa kugu sheegaya adigaad maay dhashay aabbahay maa taagaale marka ka aabba haddaanan ahayn walaalkaa soomiyan walaaloo kale habiisii marka wareya kale adiga jokerka trubko kale ayaad noqotay marba meel galaya joker ay ugu tilmaamo waa naxba waa la wejiya joker haddaan kugu tilmaamo maxaan kaloo kugu tilmaamaa ilan aniga markii hore waxaan ku rajaweynaa inaad noqotid injineer minister laakiinse adiga shuter aad noqotay kale baabuurkaaga goormuu reebis yeeshay reebis maba ku ogeyma gadaal umau socon jirine baabuurkeyga weligiisba gadaal gadaal loo u socdaa si ma hore u socdaba miya aniga waxaan isku daynnaa noqdo male alxaasil fiiri murugta baad iska daa maadaama garabkigaad taagan tahay wax dhiba ma arkaysid cab cab raaxayso enjoy yourself cab saaxiib xanaaqan xaggee ka keenta adiga maba kugu ogeyn xanaaq badan maxaa dhahay jimmy caadiiso dhan waa ilowdi miya laakiin walaaloo xanaaq badan kuma fiicna alxaasil ka gudubya aniga buuq badan aniga marabo waa raaxaysa waxaan ku weydiinaa yaado aawe yaadof yaadof magaaladiisa ayuu madax ka yahay ana magaaladeeda madax ka yahay ani saaxiibaan haystaa khamriin haystaa walaala ila joogo maxaa kale uga maqan dunida wax kaloon ugu baahanaya male intaas badiyaan haysto soo sax maa walaalkaa ila joogo ninkoodaga iqbaal ahaa isagana waba ujeeda baryaan iqbaal iqbaal waa xusuustaano hadda kor inay isjeclaayeen gabadhii xumeed magaceeda ha kaltuun marka xoogaa dagaal yaraa dhexmara labadooda marka ninka isagaa xabsi ayaa la geeyey iqbaal markuu xabsiga ka soo baxay kadib wuxuu yimid gurigi ya iqbaal mamay tartiib yaa aha iqbaal maya yeeli kadib iqbaal sharciga ayuu isku dhiibay wuxuuna yidhi mudane xeer laali dembigayga aniga waan qabsanaa ninka odaga xabsiga markuu galay kadib maxaa dhacday mataqaanaa inuu fanaan xabsiga ku dhex noqdo ebel isaga codkiisa waa iska fiicnaa haddana isagoo xabsiga ku dhex jira ayuu abwaan noqday heestiisa laga helay kadib heestiisa ayaa loo texgeliyay xukunkana waa loo qabiifiyay marka xabsiga laga soo daayay kadib wuxuu furtay baar oo magaceeda la dhahaa qiyaanoley waxaana isku yimaada dad qiyaano badan iyo dad daacada war waa dhacaysaa war seen ku dhacaa adiga haddii aad garabkayga taagan tahay inaan dhaco lagama yaabo haddii aan dhacwo dhintana dhimashadeeda qof kale looma eedeynaya adiga ayaa lagu eedeynaya qororta maxaa loo shaqeeyaa sidiisaba waa in la helaa nolol maalmeedkaaga haddii aad nolol maalmeedkaaga dhacsan karin guri hooyadaada la iska seexdaa ma fahmino adoo wax ma ogtahay qowya imaadeen lamadii saaqa joogan waa ogahay waa ogahay waxbaana ha ii sheegin dadkan aan aqaan usmaan iyo yaquuba waa la soo dheeraaday waa la soo dheeraad wariyaha shaah iyo qabowg waxay rabaan ha loo keeno bal iyo waran soo dheeraad wariyaha anaga saanaa iska tahay lacagta baa dalsoo doonana maanta oo afsalaan isu aadi soo maha haa
aniga maanta horta lacag ma haya balse birito haligii suu bir dambe aniga adeen siinaa wariyaha birito kuma maana haddeer baan doonaynaa hadda hadday tahay lacag ma haya biri aniga lacagaan meel ka soo qaada saadan markaa imaadan waa adeen siinaa waa lacagta ma baayo idaaba ku saxan markaa iskuul jeedisa bixi baa kuuli baa order ree ay hooyadii abeega waxba kama sheegi kartid aniga baad iga qaadaysa aniga diin ma hanya war bad baanu kaa qaadaynaa weliba waanu kaa dhamaynnahay haddaad lacagta bixin weydo alaabtaadu nacaga bararkaa la geynaya adigana soo maaha suniha lagu xirayaamunsana la sheekaysanne adiga feeri shilin aan bixinayba male maxaa samaynay ya sharaa xaq wariyaho shaqada qabsanaadiga abay haddii aanu sheegnayn inaan walaalnahay
isaga makaa daba harlaya mid kale yaa awoodu si sabar noocaan oo kale inuu kaa qaado ii sheeg bal awoodu si dugkeena abow ma sawirkan aan u jeeda anigoo raali ah ayaa la iga qaaday sawirkan marka adi maxaa kaa galay fiiri sawirkan ma fiican dadka xaafadda waxay ku sheekaysanayaan mogta adiga dadka xaafadda wila xalay insha allah imaanta waxay ku sheekaysanayaan haddii aad maqleed dhagaa ku xanuun lahaa adiga ilaa qalad u arka maayo ma sawirkan meel ma laha walaal meel waa laayahay weliba meelo badan ayuu laayahay eegas iyagoo dhal mar dambe sawir noocaan oo kale hadduu kaa qaado kanfuurka ayaan jibinayaa adigana ka dig doonaw noocaan oo kale mar dambe ha isku sabiran haddii kale cuncunka ayuu ku caay waraabogu macnaha ma fahamtana waay walaal aniga nolosheedan yaad ku cayaaraysaa aniga adiga afaarahaaga maan galaane dadka waa dishaa wax walba waa dhacda wax walba waad samaysaa marka aniga ma kula hadlaa weligay maya walaal anigana ammaanaysi afaarahaygaa soo galan wax walbaan samaynaya ammaan iska kaystay aniga abaay waxaan aad ku tilmaaysa dil iyo dagaal anaga xaggeena dil iyo dagaalka maaha ee wacnaan oo keliya wacnaanna oo keliya wax kale maaha adiga mar dambe haddii waxaan oo kale aan samaysa aniga adigu waa isdagaalaynaa okay okay mar dambe ma samaynayo laakiinse kaali mid ayaan kuu sheegayaa mar dambe sabar noocaan oo kale hadduu kaa qaado waxaad ogaataa macnaha khoorjarka inaan kudhufana hadilaan kula hadlaya haddana weli warkii maa wadaana adiga ahaloobax walaal miya aqoonsan kartaa ha samir sidee kaa noqota adiga toban sano waaba lagu waayay intee gasheene hadda intee ka timid meeshuu jiray isaga xataa mogo walaal qolo maraakiibta aan shaqo la bilaabay waagaas kadib bad iyo beri ayaan u dhexeeyey marka waan iska mashquulay hadda shaqadaada aawayne waan ka soo tegay adiga inta maa joogaysaane xaafadaana ha maxaa dhahay xaafadan hakay leedahay waana joogi karaa waa meel wanaagsan xaafad maa xaafadan waxaa ku badan dadka xarfaaniinta ah waa dad iyagoo dhanba nooc kaleeta ah meel lagu noolaada ma aha meeshaan oo adiga hadda xaafadda ma deganid aniga waan deganaan jiray laakiinse hadda waan ka tegay xasuusteeda oo keliya ayaa igu dambaysa wax la xasuusta xataa ma aha oo adiga hadda maxaad qabataa inaad ogaatid maartaane ha maxaa dhacay enkaarkayga ayaan ku siinaya birita meeshaan iigu imo adigaa ogaanaya waxaan qabto halo dagaal waa wax kula hadlaya xasaara dadkaas maxaa loo soo dilayay sheekh afzal ciidankiisa aniga arrintaas waxba kama ogeyn shuqulna ma kuliya jimi iyo bandiyaa dileen ma oga aniga taas waa kuu dhaaranaya daarti waa kuu dhaaranaya adiga haddii ogeyn haddaba dadkaas la hadalaya afzalna waa ila fadhiyaa okay anaa la hadlaya weerar asxaafadda ku qaadi lahay anaa shanta ku celceliyay mar kalaan taleefonku soo diraa waa ima qashi ama leeha ha okay kaley waxaan ku weydinaa adigii gabadha walaashay briti markaad wada hadlayseen maxay ahayd waxaad ka hadlayseen howlaha shaqadahowlaha maraakiibta howlaha maraakiib waan ku qasban inaan waxuun u sheego alxaasil hawsha aad ka hadlaysay howl yar maaha adiga may kula degan tahay walaashay maya maya aniga ilama degana walaashay laakiinse aad baan u jeclahay waan ka fikirayaa ha u malaynin inaan iloobsanayo gabadha walaashay aad baan ugu fikiraa macnaha mar walba waa dabcan aad ayaan u jeclahay maba jiro wiil aan walaash jeclayn hadda fiiri walaalkay raza inaan jeclahay waxaa ku cadaynaysa jaakadii aanu soo gaday raza weli dabeecadda miyuu leeyahy aan ku ogaay ha dabeecadda ayuu leeyahy laakiinse sidiisa kor wuu ka adagaya gudahana waad ogtahay sidiisaba macnaha inuu sida jalaato kale ugu jilcan yahay kaala adiga waryaa markaad maqashay aniga sida aan wax u galo ma cabsan miya nacsiyo walaal igalaalaha mar kale ma u dhaqanahay waa ku tuugaa hadda aniga haddaana ku canqaabin biri ka maada shaqaalaha sida adoo kale igu noqonayan marka waa inaan ku canqaabaa nacsiyo aboo macaano minan dhala rag u ahay sabe ilmihi ayaa koryaha dhoti minankaa ka cabsanin anigaa rag u ah anigaa ka warqabaya weliba bil walbaba lacagaan u dhiibayaa okay laakiin adiga wejigaag ma u adkaysan karo waa inaan ku canqaabaa miyana sidaa ahayn nacsiyo aboo waa kutuuga waa kutuuga mar kale ma u naqaysasan yeeli waa kutuuga ilmaan leeyahay waa kutuuga iya wanisalaan fiiri fiiri kaale aniga sugban xoogaa kaale wadaagaba kacsay koobas lugaha ka dhisooya maanta marxaba socsugaa waa ku soo laabanaa waa ku toogaa mar kale muu na qaybi ku dhiilo bini'aadama siyo shalilmaa qabaya ii koryaha shalleeba guriyii joogta ayaa ii koraya shateeaye iska qayli iska qayli waan ogaa khalad noocaan oo kale inaad galaysa ciqaab noocaan oo kalena in lagugu qaaday waan filay waan filay abo maxano sadaha meel jooga abo maxano iga tug wagtu alubay alubay kaalay ciidanka bisaal maxaa maxaa u garacdaa maxaa garacaya maxaa dhacay
ninkii odiga ay garaacay haddii baad ka qaaday maxaa ka qusay adiga adiga xafad ma boolis ku taa maxaa ka qusay helekas ninkas dhalinyarada xafaday ku mid yahay war hadduu ka mid yahay suqul maad ku laaday adiga alxaasil isdaji madaxanuunkana kuuma roona jaakadan adiga ayaan kuu keena ho ma raba jaakadaada jaakad adiga aad soo gadana ma doonayo abba waa ku suga shan ilo milkii joogta jaakadan xero qurxeed ku noqonaysaa okay idhigayso ninka diyaala telefon ayuu isoo diray afsarna asigu ag fadhiyay markuu telefonka isoo diray ninkaas waad ogtaa ganacsigiisa labadan beri inuu hoos u dhacay adigana dagaal ayaad ciidankiisa la gashtay ma doonayo inaad gacan dambe aad u qaadid maxaa yeelay ma doonayo ninkaas nafahaysa inuu nasaabsado warkay ma fahamtay walaal jaakadkan aad u qurux badan yahay haddii aad gashatidna suldaanad way kaanay ha walaal xero xero walaal samir ayaa yimid waxaan ku weydiinaya samir yaa waay samir kii deeshim ku dhalay macalinka ahano oo meeshan muxuu ka soo doonay marka wuxuu rabaa adiga inuu kula kulmo laakiin si ciidanka banaanka taagan ayaa waxay dhaheen xoogaa gudo ma gudbi karti marka banaanku taagan yahay banaanku taagan yahay waraa gudaha soo geliy waxaan ku weydiinayaa nimankaad la dagaashay abdul sidiis yaquub maa ku jiray haa waa ku jiray dagaalkaba isaga ayaa bilaabay rabshoodna isagaa ka dambeeyey alxaasil waxaad samaynaysaa dagaal dambe aday ma qaadi kartid aniga bas iga warsugyaa salaam walaal salee waa la fiican yahay wiilka macalinka ee see tahay teda labaad waxaan ku weydiinaa intaanoo sano xaggeed ku maqnayd ii sheeg bal xaggee ku maqnayd intaanoo sane alxaasil maadaama uu soo laabtay iskana soo laabanay askari ayuu soo dilay kaba ayuu ku soo siiyey yaa oo askari maa dishay haa haa haddana kabacdi aniga maxaa iga soo doonta marka garab ayuuna garabaano anaga ayaa garab siin karno marka intaana garab war garab iska daafarna ma naga helaayo ninkan waa walaalkay ma waalanta askari uu soo dilin nafteenna ma xiriiri gelee riisk baana gelina annaga walaal waad ogtaa ninkan yaraanteenna inaan hal meel kusoo wada korna marka garab ayuu iga baahan yahay anigana garab qof kale ma weydiis karo qof aan adiga ahayn marka waa ku baryaa ninkan meel cidda kumasiidayn karo yaraanteen ayaan saaxiibeen waa ku baryaa meel firfiri adiga dibir arrinta faan marka waakaas adiga xalin kara arrinta adig madax adiga cuntayga ake waalanta anagu xiriirina gelina waa kanaa fiiri laakiin waa walaalkay ninkan fiiri walaaltinimada tixgeli waku baryaa walaal okay maasinid nakan saaxib sabax isolan akhbar niger u tag ninkaas samayna sirtiis ka soo ogow bal firi waa gooyeyeska jira waa kan dhab waa haya sukadan goyna haddaan goyna kaaga sooma sugsug haddaan soo goynaa waa gooy jacaylkayga si fiican ayaad ugu tumatay waajibaadkiisana si fiican ayaad ka dhigtay nolosheeda iyo mustaqbalkeygana waad ku cayaartay jacayl aan kaa rabay kala fogaansho kaa ma rabay daaxadnimaan kaa rabay mooye khiyaano kaa ma rabay maayo san yeelahay
هاي محقوي محقوي فيري ابيتي ذا واسيل قبل قيانو ليو كلام هاي انت انحرق هو السجيدة يعني قايا لها لكن سحرق مركا نود بي هوري وصي بعد فرصية دو هيد اذيق نن اللي يبلها تساحو ابيتي ذا محقوت المامي سنا قيانو ليه سوك صاحب واحد قلت له أبتدى مجدا هذا ويت وصلت أترتى جيسوت خلي أيه كذا هذا قارك مذا هذا بحه هذا ماركتا أيه كذا حليلي سام مربع لين أيه أرضي مركا ما ليش أنا واسين أنا وكله مربع لين أيه كله على الرئيس هذا غلط سكله ما هو في ديسنا ها وارنتا إيه كان إيه كان فانسي إن سيد إلى ما بعنا هدي أتوب عن تنا وش إن تكون ولاتنا وحلو بعنا سيدا دفتر وكله إن نوش يكون ولاتنا أول قول بعد ما رسينا تدونا يكون هان مرك لوق قد ما رسيت أبا غوين أبا غوين قال فرنا وقت صباح صفر محضر نعيش أكبر صاحب محن كربا عنو قاني في المشين كيسو بوحينا النسيس محادا قبل هذا مئة ترسانة مايا عسيان رقوة وطر رقوة باي ايقو راح على ديس قناع سيس محر ماي يا وحن كوش لقى قناع سيس ديس واسيدة قبل كو خيانة يسو قلي قبل هذا كو خيانة قناع سيس قاقه هو سيودا عيا هده قرقا يتانتا يقول جرتنا قناع سيس قد كفا ديس هوري قد صعون يسا ويل كان رقوة حفد ديس يكون ولا استقال بخوصن كاري هذي واحد كوكتو كريا نوش يقني كان ويل كان وحنو قاي وحبرشاد انو دمي ويلو بس اقو خوبك قنع سنة لبا اسكري انو دلي مال مانا رقو انو بوسي وقرقي سلجيو ويام ماي ماي رقو بوس مسين سيوا نمان كسين من بوسينينا ارميسينا وينو كلي امبان ربني الحاصل انيقا الى بات انان كي ما ادو كلية دوكتاي محد كلو ايقا دوكتاي انيقا واما ينو اه اوكي واسيبا come on everybody man more yeah start song action
فرول ما كبحسن انه انا ابلوك لي هلانك فرول انا فيه اوا يا هوبريس جيسس كما تاي وا ايو دلن يرد حافظان كمده هاي مركا هاي ما عرفتي بكين شك اي وانا مخصوص قرت هذيك مركا هاي ما عرفتي وحرب انا فنان وين نغو فنان وين سوبر ستار ها سوبر ستار كنا قيه وجيغا مفيرس او مفيرس وري هوي مكاوي سوبر ستار هوي دي وحي تير واد غروح بدنتا عطف عنا واد لذا محادا اوار بان ما بطاطة عطا دي نشو هلا ذا بعرات هاي عد وجيغا مفيرس ورت ايري تسلمان تلا دلو وقتا او قربي سعوري هاوي مختوب كان خو وي لابد مليون دولار ابير فانكا كوغل بابا بحسن سنة هدي وعترين ما عتري لمن ملينا ابي سيو لا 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 فديس فديس ما حدا فديس ما حدا كفتن ما تخاني توري مي اثار ما كاي وكفتن كسين ما قول ما يا بيلو سو ما انا دي تو انا قول كفت ما يلي سو يكن كرسي غوريا اكوي لا لا سي انا دميا اوكي سدح با ناخذ وحن كويتيا انت كو سو ان كور لما ملين انا هاي سد ما حي وشيغ ما فصل ما انا وجيغا ما كان حيبه ادكاغا كسوير وحوي ما حدا ما حكوا سكوز سكوز انا ما لا عيال كان اسكاغا انا واحد يقول لي خلقي ما هو كويدي لا مقت لكن انا اقول له ديلو ياله اي ادي هذا سو ما لهن ادكاغا وجهك ابو كل درين مرادك سفير ما ما ادكل تراك يركا جرا عيب ما لدي تراك كان انا بحي كرا سي وير ريجستر جرا فانا مين تن ودن جوغا دان ماركتي انا هرمر وين كارسي يا انا بدويا سي اوغر ريجستر سي معناه ريجستر ما دخ ما لكن انت عمل ادكل سو جوها انا لو دجيا دبا كبعد اشك برومي برومي انا سان ويس كرادو اوكي سان دي دوس خطرات حدا فناني ما ضوابك جرتا واكسينو نيكا مركز فنان ياي لوك مدو سو دغين سان هاد حدك ما كو انا حدك ينص لوكت كو هسي لوك ميكروفون ولا دافي لوك مدو دير روحي اكو شو دغيا اتكا بين الصنخا واكس يوم لها ما سلت مدنا قعدت لعقت مقعا انا سين اليرا سين ما لودا ولي ستا ولي ستا سين ولي ستا سين ما تو بسوت انا بلين ستا وجدت ابو ما عرفو كسا ولا ستا مري ما لودا انا مر حتك على ها مصبحنا مي سلا ومتمل كاسر مصبحنا نهن لي سوراي مصبحنا اذا جيب ازدي سمير نكا وبدروني جيجا فرشونك سمير ها سمير سين معنا بدروني هاي ليهم بلا أنا كم جاي جا مدي واي واتخانا سين كودا أمدي أنا بدروني جا أيات مايا أنا كم بلا بريتيلن كودا مقطع أنا أمدي لا ده أنا كده جيا أوكي ما أنت عم كويتيا برنامج لينو مالك لو مسعود سمير أيان لسوا عشينا يا سمير أول سوا عشية بنجاب مسعود أتربين إن كان طرس نخوي بنجاب كم إيمان أنا جاي يو إيمان سمير يا مرحبا لمضة لا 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 من المل لا لا وحي أنا في كذا مقفي سو كلك كفتما يا مركورة أدق أنا يا رئيس يا أخي كفتن كاغو بطن قوس هاي بدروني وانكات ستيقين أنا وانتا نوت سمير هاي أوكي وان كل مين أنا يا سمير يا ليرا برشونك كلا مركلا من كل مين إشي الله كاكوري إن إدقيس سمير إنسا مقنات إن أنيق ميسو حسوستين وانا اذا صح صوت كل جنس سوا انا ما ادري اللي هو بكره بدكو دن ما كان لي انا قاصته هاي سمير مي صح صوتي هذا ينقو صح صوتي هذه انا مي صح صوتي ها انا وهو لما صاحبتنا دي صاحبك بوي فرين انا مجرى ها يا بعد سكو دهراتين ولي مجرى ها وجرى هل ما ولي واحد لكن سي هل ويلا زايد اسكو جعلان جهل ما عندنا احمر ها ما اسمي ودينا ست حنك ودينا انو حنيا ابو جيده ما حد عمو مسيرتني مسيره حاجه مسير سيناي واي ادق يشيك واحد صحيح ما يلك انكارن حاصله يا نانك سوي يا ama bii sheegine maada ay weydiye markii hore adiga isku ma shaqulnay weydiis anigana kuma sheegin laakiin maanta madama weydiis say tahayna ido zaid ay qurux badan tahay waliba waxa kaaga si daran ilmo yar oo aad qurux badan way dhashid haddana awray leedahay sagaal bilood waa hadda aniga ما جهلين على صاحبه نناك يعرور بله
aniga ma mana jecel inaan la saaxiibnaa wiilal fara badan saaxiib la ah. Aniga saaxiib ma lihi, aniga ayaan kugu ciyaaray. Ya? Aha. Aniga waxa sama lihi. Ah, adigaan kugu ciyaaray. Ilmahana? Dhamarkaan kugu taa kuwaas dhabarka. Was ku fuuraysaa? Aha, waa iga naxisay. Oo aan balad. Aan codsigaaga deyntaha madaxda ayaan gudbinay. Waad helay talaabada. War ama madaxu gudbiya ama lacagta faraqa ku haya aniga lacagta deynkeeda ayaan ka doonayaa sidii ugu dhaqsiya badan inaad ugu siidaan okay ilaa laba bilood meelahaas ayay qaadanaysaa laakiin waad helaysaa dhowaan sooner later laba bilood way badan tahay laba maalmood ka dhigtaan laba maalin iga dhiga taasi ma suurtagalayso war kaalay publicitada aad samaynaysaan been bay ahayd miya meesha waxba kuma haysaan miya adinka horta waa inay asataasi inta muddo badan ay qaadataa bankiga maalmahan wax la'aan baa jirtay odobtahay waa la dhacay lacagtii war bal waxaan wax u sheegaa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 
kani waa diyaar wey kaladi inta maxaad ka soo doontay sheeg bal maxaad soo doontay bangi maxaa laga soo raadiyaane adiga tartiib maad maadist halagalina adigaba tartiib ilama hadlin middeeda kale dadka inta joogo ha u sheegin inaan walaalanahay shan lacagta farsada lagu samaynaya aniga ayaa keena eygan eygu dhalana keligiisu daabacana mee or jimigu waa war garanmaysaa badda sheegsan ma garanayso ma aha garanmaysaa baddaba malaysto ma garanayso ma aha idib samir ma garanayso ma aha garanmay fariso aha iya adiga ayaa sheegay waxay meelada dhagada isaga xadhay jilisto waxay war dhagada ay qarxinno meel meesha ay joogin tulbal waayo war yar ay waan isleede iya waa sheegtid soo ma waa sheegtid soo ma war moogi moogi waa sheegtid ariga baktiga bartay baash moogi hay war bakti waa sheegay bakti horta bakti hay bidarta hanunkeeda moogida tiin baramaad iska sheegtid shaabada sheegaysaan ba garan maayo inay hamaali jirto garan maayo sidnaa ha adiga ayaa soo xusuusan doona ah tulbal way ah arag raaxda waa sheegay waa sheegay bas markan aydu ku ciyaar maayo ay soo istaag sheeg mariya ana mariya aw aw xagga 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 maya xagga mariya xagga xagga saa ah saa ah waad halkan ay taalaa ana soo fiirnaa or timbra kan soco ay larkan shida suga ay soco kan way wariya sida cunug garguur baranaya oo kale hanoo garguurna baashkan way suga kan soo soco soo soco wariya hay way kale kan idib war kan no maxaa u dhigantay war iskara meeshaan ku jiri
وارشيميو وحبت دفك اسكتر لنا الروح خلدم ايه تذكر على هذا بقرس ورقوا خلدم ايه تذكر على هذا دين المرودي واني دين مرسيو ايه تذكر على هذا المغير يالو يا تذكر على هذا هو باشي شابد بدين دولين واتنا قاتو سككي داي المغير يالو ها واتو ماتا قاتا قاتا روي قلوري قبقدو ميامل غرحي سامي وارشوك شوك وارها دولو بغرحي وارشوك شوك وارشوك المغير وارهي أي والله إكا وانو دمي وان دلي تمران وان كسوق هذه وانو نك يسقى أنا وان دلي كورنا وان مغلي ولي بعني كلي ما مقالة ده ما مغش وتمبرا دوكسي ما حد دلي سان نفتي سوق وسنة سايشك هي أسق محق كل في إنه أنا جنا قيانه نك أنا جنا قيانه قد ساسن كلي جنا أنا ما عفني نوع سوق له سمير يا أخي نك المدلة هذا يا أخي هذه هو غلط أنت وريا سيدا ده بحول مركز غواني سوا لو بهي درس كعتاين هونو كورا هذه كانوا واحد سمي ده بومبا يوردن حد وانا قال اوكي دم بلا يانا سيري درس كي تدونه هدي وانا انا قال وحبايب مقلين وحد يدرن هوش انا قبطوك لي حد فيري ريال حدي ان تيم بران اوكي واح وجهي سان كل كل ما مغرانيس سيدو نقرا وفرحه يا مركو ارك تيم بران مركي لا ده ديال انا وين راحه يا ها انا اركان ربا ديال مسك كفته معادي ديال بواحد مدة انسان اتباركي وريا اني مركان لكل ما 8 سنة اي ايو قادت اذيقان 8 مال موضان نالي جوكتا واحد دوني سأينا ديال لكل انت سوما وقت اقا مركا قارتا لكل ما رال هاو اقا ديو ما يا اسوريرين فديس اوكي اوكي فديس عدنا فريس وركيس العتي فالصة ده تنتي مروسة حالة دي سيشاكو وجي غور وانكو قولي سن وان داباني حتى انا دلب ايان نوي مادي انا نغرطوك وكرسونا هذي لكن والالكا جيمي نحسني تيمبرا وابك سوقاتي محس بس اس او حير بمبا دي شاك يا اخي صاحب واد اكتاي ويل كاس انو حناك دويه واوغي نس حناك دويه افزل لما كليتن انكاس marka dibkaas anaga ma qaadan karnaa aniga ogtay booliisku erareed soo yin hadii afzal anaga oo cadaweysana waa ay uga arsaan ninkaas booliiska dhanas intii ugu keenin kara anna sideeda ma ciriir la galiyay ee shaqadeeda shaqada dhan ma ka joogsayna oga waa tii ninkaas anaga cadaweysana sidee ugu joogsanayna shaqada waa sharafteen ha warkii aan ku soo wadi waay fiire at shaqada hadii san u wadid saaya nagar iska dhaaf bambay tan adigaan ku siha ada u talihaysa ogow warkeega safaac u faan ama uhu marabe aniga hadda iska bax okay ma salaama ma sarura diba burk samir انت ما حكسه دونتي سواش سهر بعديك انا كويتية فاطمة ذي المنقر لحتا يا ماما هاي فاطمة ذي بلا ادن ما هم يايك ادي لك ما حانتك سادون انا كم سو بني ادن ميم حادا حانا انا كو حرام ميلان كل ناس توسا ادي قدونيس ايه وانا قياس كرا ادي بحسا دونتي اما سنتا هاي اما سنتا هاي انا وحرب انا الوحكو قدونسي ادي بركير هاي محاي قدونسي نيسا ايشا سان ما هنده اسبحر مركواري كدب اوكي سوغا فريستي هاد اسيبل هاك قد انا عمر لري عارف ما دولي با سو وارا سند غورا وان بريتي اكو ام بلينا يا ما سنت لكن الى هاد واحد حسوس تاعي رشدني ذا سيدين كوي لو بها يرانت اذا سند كو دون وحان سوغي جيري مالنت ادي رشد هذا سي ان غانت هذا دولشات كريسان او غنو لكن هذا ما حد سينيسا قال ماركوري هديدا ايان كو اوغانا يا وحا انا كو سين لها هورت افرو ا
oo samir aad u qurux badan yahay waanu u talagala quruxda ee maanta program hadaysa adiga maxaa way programkaaga waxaan damacsana duur hotel sheraton aan ku yawaadan hotel taj mahal aan ka cashayn hadii aad raali ka tahay laakin aniga taas way ka duwan tahay qorsheega gurigaaga inaan ku soo gaajiyaan raba gurigaaga ha maxay maalin ayaa la ii guurnaaya kooban gashana qabo halo halo dhalo subaxan beritii mahadsaned mudane mahadsaned kaliila ma kaa raba aniga waxaa waaye makasisa waxaan raba bartis inaan kuu dhigaa raba aniga aan kuu talagalay hadiid waaye waa ka isticmaleyaano bartista gurigeega lagu qabaha okay mudane yaway yaa kale badroonigeyga kaasna meel xun joog waaye kaasna kaas maana waxuu ku sheegay aniga la dilaya kaas anoo sab hayee rabjax maxaa loo joogaa bis ma madadna jinno saabix labada labada laakiin maama saxii adna rabjaxna ma ku jiray wax maartaana xadid naga tagsee waaye ma u malaynayay meeshan inaad wax xaflada ku dhigan kartisay u taalo fiiri maxaa dhacayna aniga meeshan waa nadiifinaa maxaa yeele waxaan rabaa xasuusteeda oo dhan halkan inay ku soo biisho bata aniga britii horta farantigan adaan kuu keenay aniga farantigan waxaan kasoo gaday madiman adaan kuu soo gaday fartaada inaan ñukub ku siiyo mar haddii fartaada ñukub ku siiyana anaan ku leehay cid kale ku lahaan karta ma jirto britii ballamaad iga qaaday inaad imaheysid oo dibaashaal iheysid ballantaas berigeedka baxdidna ogow maxaan subiya mataqaana ma buway maxiimay ma walahay maxaan subiya mataqaana maxaan subiya wayso waa lagu dhegan yaha umalaynaya maxaa suqayrilaya haddii lagu dhegan yahay ma soo xaaro masqushaan ka wadaano inuu rabaa shargudba macnaha waa dhamaysaha saas ma ka wadi waxaan ka wadaa waa dhamaysaha dhuuntan iska marjiha waa ismarjiha haddii dhintana waxaa ogaysiin bertii waxay gelaysaa jeelka jeelka maxay ku shiidaysaa mataqaana khamadii waa jaljalay waa murmuray waa kurkuray ilay ka dhimato oo wareejis lay ku jiray wareejis shaqshaq wareejiya mudan ka waran guriga saan ka dhigay aad aad uga shaqaysa okay hay albaabka maal garaacaya iga fura bee maxaa waaye hay aho walaashi alaabta ii qabso saalax unaaya ii soo dhiibi dalsana laga soo dhiibi adi maad dalabtay dalabkan may amadiga aad jecleed ayaa kuu dalbay kii maa dalbi lahay wel oh kaas magaciisa soo qaadan haddii kale horuu ka imaanayaa unsafir magaciisa marka la qaada nal gaxtaa wadame macno ma laha shumaca nooshid okay samir balan laawe aniga baarka kursigaa masdegi baarka khamrigan kugu sugaaye adigana halkaana joogta sooma waa ku fikiraynaa meeshana joogta toortaa ka dhacdaya maanta maalinteeda ii sheegaba walaal fiican ayaa tahay adiga maalinta dhalashadeeda xataa ma xasuusinaysid samiroo muddo naga maqlaa ma uusan iloobin dhalashadeeda adigana ma xasuusatid aniga waan iloobi karaa samir laakiinse ma iloobayo maxaa yeelay jaamacad ayuu dhameeyay balse aniga iskoolka berim xataa ma dhigan meeshaad iga raal garayn lahayd ayaad igu ciyaaraysa soo maaha walaal ama soo dhacda leena nacaana ii keentay gabarna dhibkeeda badan ninacaan u keena waa u hambaliya sidaas ay tahayna weli way eedaynaysa maano male okay gabar xaalkeeda kaala xaggee u socotaa marka hore toortada aan jaro adigana inta fariiso afka markaa kuugeli kadib iska baxyaa shumac maya aniga ayaa diminaya sugaya waa habeenkii dhalashadaade hambalyaan ku soo hibayne walaalkii wuu fiican yahay aad iyo aad ayuu fiican yahay walaalkaa koreyuu iska xanaajaamayo gudaha mutulaata ayuu ka yahay sidaa darteed ayaa qalad walbuu iga gala anuu cafiya aniga
moogtaa wax walbuu sameynaya ragu ayuu sameeyaa madaxiisa. anigana mar walba waxaa isku dayaa inaan ka dheereeyo, laakiin aaway hadalkayga ma maqlaaya isaga. hadda aniga soomaymaan wax walbuu hagaagaa inaan ka cabsan. hayay xaafadda yaasaanu sharaxayne mala socotaa? hooyadii sharaxaada noocaan inay jeclayd, aad ayay u jeclayd hooyadii. kaley aniga miyaasaan yeelayne? maya aniga shuqul ku maleeya waxaan. alaora jim yaa sameeya oo malaynaa? ma u malaynaye. ayaa sameeyee. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Preeti, happy birthday to you. Thank you. कोई देखे क्या कि मस्ती ना महंगी है ना सस्ती आबा
सी सब में एनर्जी है एक सुपरमैन की सब में एनर्जी है एक सुपरमैन की विस्की पिला दे मुझे इंडियन ब्रांड की विस्की पिला दे मुझे इंडियन ब्रांड की ये है इंग्लैंड की ये है स्कॉटलैंड की ये है रशिया की ये है स्विट्जरलैंड देसी मैं बंदा कर बात मेरी लैंड की विस्की पिला दे मुझे इंडियन ब्रांड की विस्की पिला दे मुझे sandaabti aan jaallay sax wa kuna khatay waxa ogaahay min didan waxan ku qala erig garab aan tan ka gidi ma taqana kilidan ka mukura kilid markii kilida hasil aan ka mukuro beerkaaga iyo wadnahaaga wa shafa waxan u shafa shiin shangay joy jogo jini ku dhaxay amana u shafa ka baadine wa ku afura bitana idili wara hooy khadu ubadiya journal ka fortal rabana isku soo bax magasti سيف عن قد أوبضي يا إيه يا إكتاب يا دنا أرنتي نعم كعبة تيسك بل يا يا أرنتي ندرنت كوشة أولاس ما بسار أنا وح أخبت ماله الله أنا جا كرسي في عقوة هاي ما شادي فراغيني سا وح نقصينه يا لباتن مني يا لباتن مني ندادش سو ماش مفراغيني لكن وذا لباتن كمل هذا ما يروك استو هاي وايرتا سوما هاي ماما غشا ماشان هوري وحا لوير اللي حدن جرئي اللي حجالي بغان وعلى العق جالي ورماشا فراغي العق تنغادو اسمع فين وريا اوضي لك عفوني ماذا اسكداف ماذا حديق ان اسكدا لو يحرما لقو قدرا ماشا فراغي انا ماشا انا هلنا وضروري هذا الكين فانت لكن بس الميرو بس بولنا الاسكدوا سوا وريا اوضي aniga waxaan ku dhahay tiriya afs ayuu eegu dhalay waya madax adeega ma sidaas wariya waa kuuranta waraaqda saxay hadii kale madaxan ka jira wariya si yar waraaq wariya hadii kale kaan ka sina ejen ku dhila ayuu eegu dhalay wariya war oday si dad ayuu dhimanaya nacsa wariya maxaa wariya maxaa la yadi kurkay ku fuq ayuu wala xir farka wariya farri war oday ayuu waxaan waa garka wariya ana ma kurkay ku dhigaysa ayuu wariya wariya sida mana adigu eegay ma kurkay ku dhigay wariya dambe ma la dambe war sida oday بولكا وريا هوي صدقك بعد وان كوي معنا يا وراغ ده صحيح عيسى حتى صحيح هو يسنى كوان كاسنى جيمي ما حد سمعني وروح هو عيال بقول جيران كون عيال كان لوكين هو عن شغلي سين هيو بنا لك قلي شغلي اني ادمو نغو صدوا كان وعيال مامي ما حد نوكين شغلي سين وقلي ما حد نوكين يا هنجي وريا سمير هذه أنا واحد كمودي نو حق جرد أيام كمودي لكن عيار صوته وقصده وي ولكن واحد دونه أيام كوس مياني هذه أنا شغلة إذا عيار فرقش نك عاد قاعد توقع ده أبا هي ولا صار شغل جرق عيار يسوها با وكوي صار هالجلي أدي هالجلي ناس ملا نيجا وحنا الأذيك دفتر يقول ده عن ولال ما هي ده إلا ده حنا نيجا اسكنا المعمار اللي كان أيق الخاص جاره كتير لا يمانته وحنا الأذيك أيك أنت ولال هذا اللي مش نقوله ده وقت ولا نقوله ما ذي لكن يا مشان نلقي ما نولال أنا كله وحشيني نا كاري وحنكو دينا ديك لب كان أنا تجلس محكوك ولا في ولا كي يجوا نيجي جو ودكتين يا لكن هذا ويا رد ما رأيوا حرتك ما من عصا يسوي حكى قال أربعة مئة ديك أربعة كل لحظة وما خبرني مركز هذا كان ضنانة ما هذا حافظ صباح يا أخ وردا اسوريرني باركل مسعود بلدك باركانا او فينا كوتا باركال ايغما هيسا ميشان اسكي باشا لا اني
manta wa kasana manta limanta mure mal ulaha wa mumrata ka laha manta misulaha wa musalela ka surna ya abba ha kristo mana ani kristo amadi wali gubi mukta jastada i quruxan an leeyay subhanan dadka markii jijifan khumulel kan kaci wa khulkhul alimento kali arag rasmiya lama khum ban maso ala saladi ya sheikh ali saladi salaadi ma soo jeeday lama koob shaay salaadi ah haa ana laba cabba subax xalmi aan facayno shaay kharas asle shi kharas aan khamiro shaay khumbaha fiican khanjacilku waa dilaa khashuu waa nixiya ya rasmiya hada waqt bis la iska qaadana maxaan ku waqt bay qalbiga tiga taale dan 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 laakiin si ma macayaan kasoo gadi macaya laga soo gadi kun original way ebru waa be أوديه سحقو أدي جاكر بسنخ محاير ما شاء الله لو بلا معي تصدي معه ها أبدا بلا معي أبي علاش كجران على علاش كعارته وريا بيه ما تعبت جلك كل سنتي كنت رو دحيا الواحد وريا ماشى معك سجلي وريا لو بلا أديك أنا كويدينا ماشى معك سجلي تذكر الفكرة إن الشيخ معاي كده إيه ساعة ما أدلي ده معنا الشيخ جوابت مع ده أنتي صايم كشيح وريا بساعة ما أنا ما نعيش كده كم ساعة كسينا يا من جعشة إسي من اللي جعلي إنسان الوك صح هو كناي إسي أنا قم حي دي بكا الله أكسير حي دي بكا كيرا محلاك ومطال أصبح ما حد راوري أيوتي وعد أمام إسي يا نوع ورتي سروسي الأمام مكهلي كو كو محات رنيو هاي وحين كنت أهلي بها أبهرت انتين أراشي فعلين عشان كان هذا البنك واحد استلوبته هاي من كثير هاي سنسين سبعة دولار سبعة دولار دنتا كو كل بيسا لكن المر والبت هي رأي سنة دولار كتو دنتي ساحن موكتا عشان هذيك دنتا وراحة مرحبا هارنتا وي واتقرت سومها تاوحا عدنسا
aqta geesiyalka fiiriba ma lagu duwan yahay tuugnaa war aniga waxa agteeda jooga waa iska shicibo waxba iga qaadi maayaan dhagaaguna iga ba diishi mug diishka aka gubtay wariya aniga buuxan ayaa directorka hindii ugu weyn ama diyaali dhaa ayadina ay amo waan gartay waan gartay hadda ma waxa daranaysaa sidii eventiyan jaalay taabu inaan magarasa ku ciyaaro taas ma ciyaarta ugu lahayn anigu sidoo ma ciyaaro mugti ee wax kala ma haysaa dadka ka kala hayso bayna kala ma wuxuu xirag yahay 5 milyan baysa marabta hay maya wariya oo sibaldi yahay waan doonayaa 5 milyan de saaqibko samir la dhahayaan sandaabti jaclay saaqil iyo waxaan rabay surkay inay ka goosato ka fino waan ku gartay waan rinaa samir qudha ka jira doonaysa somaa oo 5 milyan isinaysa aanan iskaga dhaxlay somaal lacagta hadaan iskaga tuntaa laashaan sasa doonaysa waa dilaysa waa u daliigaysa wiliba waa daldalaysa ma ka surkay wiliba dudduhi hoy hoy degaysa degaysa dhaqoy waxaan ku sheegay inuu kaaga wajiga baaldigaale waligeeba caqli iyo maskax iyo karaama ku noolaayay kuma nooleen inaan dadilo laakiinse taaba ka baxday adigu taa goonstay ninka waan dilayaa laakiin sidaan ku dilayaa ma aha magarsan aanu gacanta loo tagay maskax baan ku siinayaa maskax gacanta dib wax ku dilayna ma goonsahay may waa laga tumayaa waa laga tumayaa israaxba xataa laga tumayaa waxay ilaahaan moogtahay laakiin sida waxaan ku sheegayaa aniga anigu maskax baan ku noolahay sida adaba adiga shakhsiyad ahaan taa hadda tahay ninka magaranaysa heesaha duubto lacag baad ka heshaa laakiin anigu fikradayda lacag ka qaadi maaye shicib baa tahay ninka bandheel ilaahdo tag ninkaasaana ka dhameyna waad garta soomaa dowla khoodha saad kala wada kulmi saddexda saayan nagar siri walaalka saayan nagar inta miya saayan nagaraan rabay amoola maad tahay amoola mihi amuuma sharaf aku gale mar hore igu dambeysay garaashkan rabay garaashkaad maale maxjira an malihi garaash ani nin badroonian aye maraka laayo bandhi admi may admiya bandhigan sheegaysaa su-aal maxa iga weydiiyey maya waxa waaya kisto yar sanuudaan waday sanuud ah aa mana badna sid ba igu soo duufin wax yar sanuudaan rabi waxaanna wadaa mataqaanaa qorshaan wadanku saliita diwada dadeer meeshaasaa maqaaya ku taala bur iyo sambuse loo gada cuma dibaayo ku hayso kan anbuu iga soo lixinya si cuninle fiiri maqaaya ma rabi an qorshaan usocdaan kuu sheegaa fiiri abuu macano aan ka cabsadaa shirki hawshaan hol cadiima waaye aan ku weydiiyey meeqa ay wadaaday 10,000 oo cadiiman aan ku wadaa 10,000 ma ay wadaa hawshaan aan mugfiican yahay geeskaas ma jeedaa kojiniya laa joogaa abjiini asa khatar ee dadka lameha abnin ma bayaan miin ninkaasa nin ah iskuulsa nin matiyaan nin lugu dhigan kaali wey soo socota socodkaan qadala keenay bakaareysa yala soo gada diirabta khaalid cumar dhuul sii loogu egyahay fiir abo bandhi bandhi soo diri waxaan rabi waxaan rabi qof inaa loo dhameeyo maxaa rabtay ii sheeg ba anaa yaa cabdile sheegana qof inaa la shiidaan rabi qof inaa la shiidaa aw sabarkiisa ha tusba masiir ma la shiidaa masoo arka afkoodaagana waa ka waa maxaa dhacay qofkan reerkiin muu dhacay dhib muu reerkiin u geystay muxuu idinkaa leeyay ma sheeg war reerkaayna usoo kulli dhamayaa la rabay wax ka dhib badan isgeystay aye jeceel ajijibi waa jijibi
خفان جعله مركنو اسمع قصة وأول جدلا إذن مرتك هيك لسوتا هيك من كان يوجدة أما دي يوجدة سي من كل يلي مركاني وحن ربي إن الله دمي مالكي قطن أدمادو أما أصاد دمها أما مالكي قط دمها كان واق مال مال بلا واقرتي قبل ما قعد ما قعد أنا ربا حاول جرا ما قعد لكن بريتي بريتي ها صبر كذا ما يسا ها وهايا يوسف حسن مسير اتوس صبر كذا يوسف أموركنا قعد ما يسا ما مش كنور إنيو يعني يتبل مش كنيو يحاسكي جواي حاسكي جواي وما هي جعل سلمي جعل سن قراركم على ذلك الجميع صال على رجل وعسير جعل وجرى جلباز جبال لكني لما الفرور على الله يمرت لما الفرور وجهي دم وقدم بس وقت عدى لك بلاو وهم جالي صاحبك يا مدي شيء انا مسخوت شلو لا انت شيء ابو خمسه انت واطي سنه يسر عمل لي دسي صدق قال قال اي معذرة قال بندية قال لشيغة يا باني شيكتا بندية ايضا كانو كميدية هي منورة لكن انا هو حقوقة افضل ننكاس انا صدا ميها ينقوقة اللور ننكاس نكي دي لعنك نواتي لين لا يا خلط كاس مردم ببكحن حدو وكو شيغة وركي يسفع وليسيا ان لكن ما يا لكن ما بجرتو ماشا وحلو باني عقلي أني هو بحيسة من كاسة سودلي أو أفضل سؤاليك سدي تتكفنوا إيمانا أنني كادلها شكرا وفي سؤالي أنا هو خسارينا كان يجيك لما مساني هذيك نوا خساري سا مرة بمرك خسار داس أنا قدن إنه مساميس مسامي كردي هذيك متسامي من كاسة دي لقارجنا إن كلبي هذيك إن لها تكفير سنة سامحكا كلي بقول هال شقالة هيلي سا هدي أدي لسنا حافظة مالتا سكيك مقنع وذيك لكن ما سأجيني سأجيني ويلي أذي ريا كجرتان أذي قف ويلو ميل كتالي إنا بنوقتي مرتي دو أنا وحين كفر سمي أنا وحن ربا إنا ننكس هو دميس بالقارج مثل ننكس هلا قارجيو هاي ويل كذا نصيب أيو ليه معايا لي هاي في حنا يوسف ويل كي سجسدا صلا مصعد موت هذا ما حد كده بقول صعنا معايا دبي يوسف صعدا ونص شقيني مركو صشقة مصروفه يقصد راه ها شقلا أصول من مقرنا يسا وانجنيير نمو انجنيير معنا مكانيك وشقي سنة العقل يقصد دبي ها ويل كي دعاء سنتا الحكومة دعينا يا للي قانين النقطة هذا ما يهوي من لا يقانو إن النقض هيجود عنا وكبريا. محارة عليها محارة. وحن ربا ما نقول رشينك أتكلفت كعن تال إن كعنا. مركب وح كه هيجود عنا رشينك هيجود عي أتكلفنا عنا. أوكي يا ذي كنا هاي لعب سودي بيا. آه دين تنسك به لكن سو عنكوش لا دبي دين أكو قلنا دو. لب أكو قلنا إذا أنا مش مجو كم بعدين كرو. على سلطة دبا. آه كنت تونا هاي هاي وابحان مع السلامة هاي ويلكي اوكي فرحة كنا الأولياء اوكي هاي جاكت كاو واكا خال وين باندي باندي هاي ساهل محال عينة هاي هاي من سورة العالية وين خير ويلي ويلكي بندي حاجة ساعتا هو فسدو ده بسوي يا خسفة يا فرصة ده ده كقوليس وان قوليسنا يا وحب واحد قهراوي ويلكي لحق حرانا عني قم الدونا يا حد بوان قوشاكي حرانا فينو هو فسدو ايه ده ده وشان في خسفة اي انك انا وضو اي انك ايه صح انك كان دي صاحب راح ياخذ محلك والله يركع ورتي طنا هل كان قوه ما انا اسغا مش دي بال جوجل مو بالني ها اوكي في جوجل مركزي هاي لو هي تجين هاي صديقك تجين بقر مو سنه قف ما هذا تجين
walaal madiga oo halkan xagsada saarna adiga ayaan kaasaan kugu imaaday adiga waxaad doonaysaa inaad dib la kulanti may aanu dibdib waxba kama warqabi inaan kubaa lagu dhaadhici dibdib waa kugu imaanay baa layidhi alxaasil waqtigaaga ayaa dhammaaday alay xiraya aniga ba kama filin in ciidankii ka tirsan inaad gacna u qaadayso weliba ciidanka abdul ayaad ninka garaacday walaalkay jimina baxar ayaad gelida macnaha adoo kuu ganaaniyey marka waxaa soo dhib adigii ka yimaadeen anna ma doonayo walaalkay mar dambaasu kuu danaaninaya inuu dhib galo talwaa baxse waa inaan ka baxsa qarun baa noqotay maxaan ka ogaan karaa ninkaan konta qofood ugu yaraan cadaawada ka dhahday cidda ahaataba aniga ma dhaafay kalayaan ka siinaya qofka dilay saaxiibkay marna walaalkay ahaa waan dilay aniga ma dhaafay waan dilaya halay waad waalata adiga yaa taqaanaa yaa dilay kulli waan dilaya saaxiibkay qofka dilay ma dhaafay yaa dilay waaye yaa dilaysaa waan dilay idaan dhaafay male yaa dilaysaa waa kuma ninka dilay ii sheeg adiga yaa dilay salaaba ayaa dartaa u dhintay adiga haddana hooyo ayaa u dhimatay maatale ninkan ayaa madaxaaga u dhintay beri jimiya dilay beri damban ayaa igu cijinaysaa war ahay taaban ayaan ku dhahay korkayga mar dambaa taaban aamus
walaashayga taamuuyay qeyladaad uma dulqaadan lahayn. Subax. walaalka asiguu degin anaa wax taamsiinaya, adigana maaha inaad anigu qaylisid. Sidaad doonta anigu ma qayli kartid, anigu waan ahay nin dilaay, balse ayaad saaxiib la tahday. Samir ayaad saaxiib la tahay. Samir iyo la shaqeeya ma taqaanaa? Aniga ayuu ii shaqeeyaa. Muxuu yahay ma taqaanaa adii? Hadda ka hor laba askari ayuu soo dilay. maxaa kugu dhacday? xagee u ordaysaa briti? horta ila hadal briti, xagee usocotaa? suba horta ila hadal briti, maxaa dhacay briti? intaan kaala hadlaya fursad siiya, igu xiran albaabka. Waa ku baryaa briti, laba daqiiqo oo keliya waan kugu fahamsiiyey. Anigaa hadalkaaga ma rabo inaan maqlo. Waa yahay, maqleen, laakiin aan wax ku fahamsiiyey, kadib adiga go'aanso. Mana rabo inaan wax i fahamsiiyey. Ku baryaa laba daqiiqo oo keliya fursad siiya inaan kula hadlo briti. Laba daqiiqo oo keliya, ka badan ma ka codsanay? Okay, laba daqiiqo fursad ayaan ku siiyey. Hadalkaaga ma rabo inaan dhegeysto aniga. Dhaqso meeshaan isaga laalo. Waxaad ku hadlaysidna ku hadal. dhaawaca i gaaray inuu weydiinays waxa uu leeyahay. gacantaada keliya ayaad ka hadlaysaa adiga, laakiinse aniga qalbiga ayaa dhaawac weyn igi gaaray. dhaawac adiga ku gaaray? haddii aan aniga sabab u ahay iga raali noqon. aniga ma kula damacsana intaas. meeshaan isaga tag ayaan ku leeyahay. adiga sideen kaaga tagayaa? ha ka cabsanin, haddii aad tagtid inaan aniga isdilo. maxaa yeele mutacalimada ayaan ahay aniga. haddii aan isdilo adiga maxaa kaa galay? maxaas kaa quseeyay ii sheeg. maxaa iga geli waayay? maxaa dhahay aniga kaama fikirmaya adiga? adiga ma aniga iga fikiraayane adigoo dilaa ah. run ahaanti aniga waxaan ka ordaa walaalahay oo dilaa ah. noloshaa inaan ku noolaada marbi, laakiin cimrigeega inta kadib maaba ku dhammaystaa. maxaa yeelay isdaj adiga horta isku day inaad wax fahamtid marka hore. su-aalan ma fahamtay? inaan wax fahmaleh ma nolosheedu ku dhammaystay. markii aan yaraa inaan hooyo fahmayaan isku day jiray, kadib aabe inaan fahmo, kadib walaalkay jiim inaan fahmo. laakiinse waad ujeedaa xaaladda aan ku suganahay. adigana dadkaasaa raacday, ku garabaad noqotay, dhigaamiyaad noqotay, dilaayaad noqotay, iskamidaatiin. marka maxaa waxa aniga fahmaayo noloshaan? ma umalaynayn ba sidaan inay ii qabanaysa aniga. aniga dadkaas kama miday. waa ka mid tahay been had ii sheegtay. been maxay igu sheegaysaa? ii sheeg maxaysaa been taan sheeg? aniga been ma sheeg. been ayaad ii sheegtay. maxaa igu kalifaya been? horta waa ka shaqeeyaa. maxaa ii tiri? rufa ay igu kalifa taas? rufta kuu kalifaysa maxay tahay? walaalkaa warkiisaa qaadan. walaalkii adiga been muxuu kaaga sheegaya? maxaa ka ogaa taas aniga? dilaa ayaa tahay ma ayaanay gacan ku dhigi? labanina askar ayaa dishay. alxaasil gacan ku dhigi la meeyey. waa dishay askarta. maxaa u dishay? meeshaan isaga tag. hadalkaaga ma rabo inaan maqla aniga. oh dilaa ayaa tahay aadna. mar damana ha isoo hor istaagin. runta inaad ogaatid sama doonaysa adiga. labada nin dadkay umalaa inay dhinteen ma dhiman ee waa nool yihiin weli. way caafimaad qaban waana ka siyan yihiin. waa nool yihiin ah weliba taas waxaa sii dheer. anigana he adiga anigana nin bliistinan ahay ciidanka sirdoonka aan ka tirsanahay. si kasta ayaana dadkan laygu soo dhex daray inaan sirtooda ogaado. oh taas micnaheedu waxa waaye annagoo dhan inaad naqiyaantay adiga. ah arrintaas briti, runta waxaan kaala cabsanayay. sidan ayaan diidanaa, sas ayaan kaaga aamusnaa. waan runta kuugu sheegay. micnaha run ma ahdan, waa duufaan weliba duufaan naxdin leh. aniga jecelkaygana uma dulqaadan karo. walaalkayje haddii uu arrintan maqlo wuu kaa xumaanayaa adiga. dadka inta ku nool hadday maqlaan inaa booliis tahayna, nolosha ayay kugu gubaayaan. aniga intaan maqla adoo booliis waxaa bii daantay. gacan ku dhiiglana inaad ii ahaatid tan maaha mid loo dulqaadan karo. waa runtay.
halo briti waa ku baryaa taleefanka dhigan sidan kugu fahamsay inaan ku jeclahanay oo la-aantaa noolaan karin ware ma dambe telefoon ay isoo dirin briti aniga wax walba haddii aan ku sheegata waa maxay dambiga adigu haysatay mar dambe haddii ay soo dabraacday waxay ogaataa walaalkeena uu sheegay arrimahaaga oo dhan ha ay soo dabraacin هيا خياس سلام سلام على خياني هيا سلاح السمير محلق شو اسم فهد بي شيء محاك وهي انا اذي فرخ انه مدحي مرك فرخي هو نور لحيان محل عليك بوحة زياني اذي قاني شردون اياكو شخيلك يا بكتن كاسو جهري سويلي اسم الهن شخيلك عايز هو دقال وراء معنى هو اذن كلا حدا حال لفضل الشعال ايه دقو صلى الله وانا شو لكن وحاجة اذي مال مرسان لفضل سوي الشيء يسارين طورنا وكسفه ما ينمي لغم يارو خلاص حاول دير هذا حاول لا بدر سين هاي زي لا بدر سين هو اسكت ديك هاي جا هو جرس سين يسمر وده ما يسمح هذا واسرع هنا صار وما نطعم نبدا لو حنكون شيء تريتي يعني قوس في عنا أنا جاي على هذا حز بينا ما تدري هذا جن يجاز وحكوا هاي ساعه قف كتو هاي جعلة وفضل من إني سويني ها جيمي ولا الجيمي وحكو يدينا يا ري سوكو مدين ملوك تانس كداف صاحب كادو بيت بعد سكي اللوبي حدو اللوبي ويس ري صاحب كي ميلوبي كراني سبب وحكو يدينا تلك صاحب كي لوبي سي سوكو مدين بيو ايو احنا افصلها والله قيلا إذا ما أنت وايدي ومعك فايدين صاحبك أيان أرجوزي أذين فإذا كان ليسا لك سعود لي صاحبك إيجا مرنا ولاك إها أذين ويلك كل أيوها مركز الله ذا محنك فايدين إذا إلى هذا جيمي جيمي بالفير ما أنت قرر حقيقة صعب سكولين ميري كلا سال فيري سدو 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 وقت في عنا تمار مانت مركز ما نورت صباح وقت في عنا تمار وقت غرا عنا إنا ميسك غرا عسار صباح هولا لكن أرمي مروانا كارا الله ما يكوري أرت غرا أرت أرمي مروانا كارا بعدي أدي شيء يسا غرا عبر مكوري فريسو هاي إيوارن حتى يور بحد دفع يا كدلي يا كدلي يا كدلمي حتى يبقى وجر ولالك جيمي يا دودان يسا وان وحشغ على عين إذيك وحس ميا هول كلمة تقانا الميا إن إذا سأل إنو أرين كلمة ديال هذا السبتي يشيك ها يشيك وحلو بهاي وحلو كوكسينا دوقاتي adiga arrimaha keliya inaad ka fikri doon baan hooyo moogtay berin weye xuskeeda wixii aad qabanayd adiga ayay ku qusaysaa laakiin si waa beri taariikhda la soco هل دقيقة يسوق بليا بريتي ولال وصل إلى تمحاد عي ها وحن رفي أريما سمير كسوسا إنا قال هذا وكبري هاي قال هذا مدونة إنا قال هذا سيدو قال ليسا بريتي هذا كي إنا فانت سكودي سمير هدو أسكرية حمان نولي لكن أنا مرة أريما سنا قال هذا ولال وايزي بريتو شو ينقل هذا كان إنو هدو إلهي رهدان تو جوتي
ये ना होता जो तेरे प्यार का आदी, प्यार के बदले ना लिखती तो किस्मत में बर्बादी। दिल मेरा ये ना होता जो तेरे प्यार का आदी, प्यार के बदले ना लिखती तू किस्मत में बर्बादी। अब ना बोलना लब ना खोलना, अब ना बोलना लब ना खोलना, प्यार मोहब्बत है एक दो का खेल है ये तो रोने का, पिंजरा है इश्क पिंजरा सोने का, पिंजरा है इश्क पिंजरा सोने का, अखियाँ ना मिला तू है बेवफा, अखियाँ ना मिला तू है बेवफा, प्यार मोहब्बत है एक दो का खेल है ये तो रोने का, पिंजरा सोने का, पिंजरा है इश्क पिंजरा सोने का। أساسنا كله تاهي بقول كده بقول محايا لقب قيانة دي كجر لها وقت كان ولا لها ايادو الشيء لها سمير وفيها سمير قلب دي سنة هدو كجر لها قيانة وقت كان ولا لها ايو حبسي قد احديق لها لكن سي جعل كسي ديسا وحايا لها قد نصيب لها إذنك نصيب اياد دي جعل اياد شيء لك جعل كينا حبتا تتويناها نكا قرية هتيك على إيش تتويناها يا قبنيس نيتين صفرة ولكن بريا ولا وحن ربي أهل مهم أن أنكار هذا أذي هو الله سعطى قطر إن أنا نيك سمي سنة أنا وان أقول هاي أذي هو حد هاي وحد قبضي ما أنت ما بريت مسكيكين أوكي صار هلو ها سمير والله الواحد غير الأوقات ذلك بان لي أفضل مياك دمبي أرنتت إنه توقات إن شاء الله يوتمت ها وصاص الحاسب ذلك بان لي أفضل كما دمبي يا كدمبي مرك بولس كنا أي الله بانا إنه توقاتين إتك دمبي الحاسب وانكوشي ذلك بان لي وحاك دمبي رقو ها سعد ها خبصة خبصة يا خساد محقودة ايه احبنا حال مركز انت يا شيخ بكني اجر انا يا صاحب كامية وحيد غرنة قلبك يا كادا يا شيخ ايشيك نو ايشيك سعد تنويدة ينقو دار ايشيك وحجر ايشيك والله اذيك موقتا انت كتن بيس دلك باندو ها افصل ايه كتن بيه افصل كما دن بيه والالكا كتن بيه راقو هاي تري والالكا راقو ايه دلي باندو افصل ما دل ما فهمت هذا الكيغة امس
ayuu dhagay maxay tiri dilka bandhe waxaa ka dambeeya raguu sama saxanka aad raashin ku cuntay ayad ku saxaroonaysaa labuu jiil ayaad tahay jisaar ayaad tahay walaalkay walaalkay miyaa ku sheegay war walaalkay guri ayuu ku siiyey wuu kusoo dhaweeyey intuu kusoo dhaweeyey laakiin miyaad aflagaada uu abaal marinaysaa qasmadan ayaan kuu faarujinaya saaxiibkii ayaad noqotan weyn saacadan ku dil lahaa bax soco bax walaal wuu xirantaa inaad ogaatid ayaa kuu run adiga walaalkaa waa shaydaan war ninkaas waa walaalkee ninkaas waa ka dambeeya waa sida abeeco kale meeshaan isaga tag haddii kale xaraarada ayuu ku ciso yaanu ku dilin meesha isaga tag soco yaa waa la wajiil muxuu yidhi walaalka ayaa ka dambeeyay dilka bandhe saaxiibkii hadduu ahaan lahayn cabad ayaan laqsiin lahaa kaw ayaan kasiin lahaa hey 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 ken kushub kushub ya kushub jimi maaho ninkaan oo xafadan imaaday kubar kubar aw ku salaama jimi aniga aqoon mii leedahay yaaqub ma taqaanaa yaaqub aniga waa ninka waxaa fidiina baadda kasoo doonan jiray marka adiga fursad iyo sii akhi aan kuga martisooro keliga maxaa inta u imaaday ii sheeg keliga maxaa iskula hadlaysaa nakeen anaga nala sheekeys sabax nakeen walahi jimi balwaraniyow waxoo mada waa iska caadi ninkii bandhe wana dhaafay colaadeen oo dhanna isagaa abuuray imankasa wana dhaafoo xaggoosaa looga yeedhay waktigiisaaba qariib ahaaba meydkiisa waa kii la gubay ba dee laakiin casimadiisa afsaa buu isku waalay markaasu afsaaba imanka dhameeyey a imanka laakiin colaad waxaas dhamaantahay waan iska heshiinay dhaawac ugu dhufatay berigiin kaasa do iska qoyantahay lakin waan iska heshiinay waxba kama hoobalad saaxiibtinimada hoo sababtan ku cafinaya maxay tahay saaxiibkii bandhe ayaa dishay walaalkay oo kale ayuu ahaa walaalkay oo kale ayuu ahaa walaalkay oo kale ayuu ahaa maxaa disheen maxaa disheen waaba isugu sameeya maxaad samaysay waa kana isma celi kartid war maxaa kuu kalifay maxaa kuu kalifay inaad xaafaddaas intaad tagtid dad ku soo layso xaafaddaas maxaa ka doontay
محافظة هنا بأمريكا ويسابيه مع أولاد ما بوري ولا الله حنكوش يا دكتور دكتور ييجي نيت بلادنا كدنا أنا جالح نقيو ما حد تيجي سادي حافظة حافظة ما بأمريكا ويس ما حكت دون تي أبيه ولا تمام حلو محاجرة محاجرة جيمي وحيس خصيها ايو اني مر والبسين افضل اوداد ايه اوداد ايه ونوغي بسوا ايه تفتيك بنانك وحسربا دتكيني مع الاذي انس دميستي رو مركا اني قاني وحا الى رون اذنك اناني هشيسيو اوكي محوما حقيه دري دري الاحساء هوتيلك ايو مانيسي اوكي يغم فيري أذيك الدرتا واحد قد عايب الفيري لنك عبد الله هو اللي إلي إياه ديال أيها وقل ليه هدى أنا إذن هشيسيني أفضل واحد لها مني كرماها لنك أمننا بلايو اللغون تقشدي الحاصل أني يددك أسنع من الكودي بلانتن هو بري الإحساء مركة إذا كان نوردن بري التوحارمنا damaan in hubka la wada qaato qaar kamidana hoteelka hoteelka sirta ka soo jeedo qabyada waa in fiis laga galaa labada doornimana hadii akhbaar la iga waayo maasi xoog ayaad ka soo gelaysaan aniga ayaad iga warsadaysaan barima abuu taas xoogayn kusoo gelina wixii igu rimaadana waan baabinayaa cidda adiga farka uu soo diqo noolaa xaafin aniga taleefonkaygaad sugaysaa haddii taleefon aan soo diro wuxuu dhan waa okay ha laakiin sidaas ay tahay adiga walaal waxbaa ka baqan كخب كذا شركاس كنت أذيك تركوك ستكتن إنو هاميس الحاصل أني التليفون كي كورسو عرفنا إذا كاق وضو واسك بيكرتان أرداء دجيانا ترتيب قوالك ما بالك انا كان قوالك ما يمك هاي اخيارته وين السلام سؤال لك قاضي كالي هاي سلام يا سوا عدت المضى دماتي اذيك حمان ان كان مكسعن ولا الكيس جيمي كسعتي انك ولا كيس دي الدنيا نقو واي انا ستيجي بلد دي ولا سينا سيبا لو صاري ninka walaashaa sidoo kale ma dhaafay ninka ma deeyay ma deeyay waan aad ninkaan la didisid walaashaa saayid ma kadegaysaa war ninkaan khalad ka malaa walaalkiisa khalad kiis kale inaan hasiina aan rabnaa ninkaan xumaanta akhris aad fadhiisa barto fadhiisa runta la sheegay ma rabo ninkaan walaashis asaayid la saari at walaashaa haddii asaylo saar lahay ma fadhi lahaytan ma arguda lahayn oo ii sheego ha waan argudan lahaa waa kastay ninkaan wiil edel soo fadhiyaa mujada an maxaan rabaa ninkaan ki adiga inaa heshiisin heshiis kaasaan rabaa walaalkay haddii wax gaarsiiyaan wax bunbay ku nool oo dhan waabada gubayaa hal mar le walaalkay garafa gaarsiiyaan anaa markaas korkood eyga karkaa dhaawac la madiinya inaa isla shaqaysiinaan rabaane waa lacagtii oo faalsada eed ninkaana soo daawacaa suuqaan isla geehaysiin wax rabsha eh ma raba inay dhacdo okay waa ogolaan intaas waa ogoshaymo intaas lenkaa rabaane baandiyaa jidkiis mari walaalkaa inaa marsiisid aa la rabaa uu dhammaysid seedu hadlaysaa adii waa walaalkay walaalkay maan dilaya ani si tartiibaan wax uga dhaadhicina laakiin ma doonay walaalkay inaan dilo taas maya fere aniga indii beri waa ka baxaa bilaanka soo maqnaa lamadiin yaashiiyo shaqaystaya dhibna ma la rabo okay waa heshiinayna dhibna ma dhacayo aniga asiga waa wada shaqaynayna alxaasil hadda waxaan rabaa inaan taleefon dirsado taleefon le maxaa ugu jirtaa or taleefonka maxaa waay war aniga fere may intaan ka
أنا مسلم صباح وين راح سبحان الله الجميع حقي سؤالي ثا بلنت حيد سدسة هاي بلنت ولاك سدسة هاي سدسة أنا ولا جوا وهي حقي دقيسة واليوم ما دمن واحد سمية ما دقيسة سدسة ولا جوا هاي بلنت سدسة مين أنا ما مخلي مقر أنا مخلي هذا هذا مخلاني صباح سرعة صباح سرعة كم أمور كم بيجس هذا نمكن ديار وحسية إن سمعنا بيبقى عندك وجهتي بقول كي بس عاش إيشان إن سمعنا شخديس وحكاسي بيسديس مظن تلفون تلفون لسه جيرانكم أوكي تلفون كان درنا واحد دب مجيران وعوض الشغينين أوكي ما بير فكرة قال سوسي بكن ما بير قاعدك سوسار جاكي دي أنا قاعدك سوسار صباح عبد الأدنى نوت وريا حبت هريدين ماي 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 هريدين حبت ماي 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 جيمي وراضي كتوك جيمي مايا أنا مايا ماي جيمي أنا استولدي وسوت على مو أنا أتشله ويا وأسألكنا هي عندنا يدي في عروة أسألي يدي أنا استولدي وسوت على مو وأنا استولدي وسوت على سبيا سامي سبيا سبيا هذه سبيا أنا الله هلاي هذه سبيا جيران أنا الله هلاي سبيا ايه طبعا امانت بلانكي خطو ايقاو استايق لين تتكسوان دي الله لكن سوى بلانكي ماذا يسا يكون تالي ماذا يسا يكون تالي ايه وراكا يسوى صعبا يا جيمي افين تودنا وعدكتي وحيو دو وصلاح اللي اوكي وي هذا وصرع دي شاك هذا الحاسن افينك نفجي وصان فينا وملاينا وحي ان اني ديني راكلي اغفتا مرحب ارضا هاي نبدي والله سير جيمي هادو مانتا دي عبدال ديال الحبت كريدي لهاد ويدمان لهاين بريتان الجورنا لذا ايال قوسو غور لوحان ليه لان واداس ديل كويدو حاكد بيجيمي ما يعني مقع ايو شرف مدن مدونة يوحن دونة يوكلي لاباداس كعان تيدي نيسو بصلا كعان تايو نونس انان دي بأي ايقاس ها جيمي شاكن كان ليه اي اوه يا جيس جيمي هبرا وحوان كاعد سنة يا ملسيني سيد اوهد انسا ولا انا قد نبتيبه اذيك ايام اذيك ايام كوه دي محقول عبرا إيشك ابني أجر ولا كأياته لكن سؤال أنا وحده مثلاً ما سويته أو قفل كان ولا مثلاً بكيت يبقى أياته مرك وحما هذا ما يكتيسه ما يك سيد وحده سا ولا بدراعي سا أذى كان قفل كان ولا بنينا ها ها بدراعي جيمي إيه من لصقتها مجالا دان جيال انو قعنتي قصار بمباي ويري السداد دون توم مامو سداس ايه تهي وليك قاعدش اياني قدكن يران تهاد إلا ايهادنا ادي وادي ازي جرتي ها نعم لكن انا يكون ايزي جرين اوه ولا محايا لجاكد ايه دي سوق دي جاكد داس أنا قشرت إسكندر في جانتي حتى مسار. بل أيام كتور لكن ما تعرف أنا قشرت. كتبنا أدرك. بس إذا أبغى غرب بدنا جاك هذا صديقك. ها. هذا. وحنا قطسان. وماي. وحاني. والله أكتفى السداهات. أول لحظة وحلو إيمانة سمر رود وحنكو إيمانة إن إنكاس أيات كانت كسارة سا مرات وي بنسيت حياة نفدي ولا
معاذ وجيكا وحيا وكلا ينخسرين يا سيد حجرة سيد قف يفكرها يوكلا ها وانك افكر يا ولا سوقو انا سوقات يا ربا اوكي سوقو يا انا سوقو يا ناي وانت حيال ويشيان وراب كي تقتقي كدماري سينكو واي كي ايه سدو ايه بوات نمجوك تاو وادواي ان انا وادواي اما ديري بي اوووو وقصو السلامة الى ماي سيورمي يا هاي هادو حورة بقى انا ديك اللي قلت له ماي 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 جعلمي هاي بي جعل واك خرص باي سيو مبلوانا واحي سي كنيني جبتك سمسا استضوج نمع نجيف اي تسمية قور كران جعلها دي تيري بي وحالها تمير توري Oh, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the utaga siga xalinaa hawsha falab farab balaarna dad isoo utaga hay aw daareeno daar ma dhacay tarq aw tarq ma yani no tarq kan sax sax hay bahay sax sax arda arda ay hay wa ku salaam abu jubdo wa ka khad hay no damay waxan soo fiiray birti ya maya man jaceel ma haya jaceel way ga kharas bixin sidii waalid nimale waalid waalid nimale gabadha soo walaashe abey meeta adiga maya aroga mi laakin waka weynahay idna waka weynahay aniga waa heli mugtahay gabadhan heli afar love you gur hadalka ila laabine si toos hadalka ugu sheeg maya ingiriis waa afar love you gur hay kadib gabadhan jaclahay waa bilay dafiyad bilay daf todoba jimco isbitaalada gbc markaa waxa yeleysa gabadha san jaclahay tuu gooy dugu jooga wakas hay tuu ka san rawa laga reebo hadii laga reebin ana li reebo oktay awas ka kali tiri orta tuuk aniga ina la dagaala kan jawaad ma laakin ana tuuk tuuk la dira ada tuuk yen ko tak tinta ka soo feeri amarta tuuk ay diin ma tuuk ma tiis an ko u dedel wala captain keega iska badan amal tiyali taas hay hadda ko rabta kharas ka sanan ka aliya ha wa ina yigi sana rab bilash mu ku qeyme tan tira ina ka dozan rawa bas wa allah markino bal dis kraf ba fa ku qadhi hisa marhaba gabadha xigeen ka gabadha akale kalaabka maxay ka qabtaa kalaabka jilac iyo wax maxay ka qabtaa kalaabka waa ninkisa kalaabka dadbarkeeda ma haysa gabadha tawirka to ku haya asas walaa si hor ama si yala ma waa haya war sawirkeeda tusino ma haysto tiim haya walaan shaleh oo malin kasto yar gadaal ay tuur ku qabtaa bixi marhaba gabadha tuuri i love in tuuri gabadha tay love in love in bad way سوي حبطان قو حلو طلق لي خويصا ما انت انت اللي قدام يا دو وري سليمان طلعنا وحي صارتي وحي فاش او بلد بدك نو دار لي انا كركي اخ شفتي وقتو غير كان طلع انت اي ال جبت جيب يا وي سو ما مر لك ما واحد يقول عندي مي ارا دار من كان يسقط دين جوك صدا ما دم لي دو هاي هاي والله المركل ما عبتها ثاني ما انت عاول يا بريتو واسك دينيا ما هي ما انت walaalkay ayaa maanta wuxuu yiri walaal waligiisan jiim ayuu dhihi jiray mugtay markaa waa xawaa farxaddaasan caabeya ha haya in labadiin xaggee u socotaan ishaga labadiin diyaarad tiine xaggee labadiin oo kaliya bixeen anna waan raacaysaa magaaladan ka socosheenaynaa magaaladan ka socosheenaynaa sooma lugur walaashay hadday dhahdo magaaladan ka socosheenaynaa seen ku diida aniga waa idin raacayaa wax kama qaba laakiin se amarka walaalkay ayaa ka horeeya marka hore walaalkay shaqadu ii soo diray ayaan soo qabanaa kadib waan soo raacaynaa xafadan noo ma socdo waa xafadan dhow kajipur may walaal keliga ma bixisid waxaa ku raacaya ninkaanaytii anigaa ku dhahay waa waa soo noqonaya wax risigaa ay soo diyaarna ey hada ninka soo kuma qantay waa jacayshay soo ma haa ana mara di jacayshay ana halu soo tur garbaadimay wa samir ha samir laa ma ku sheegaya awada wax laga yaba
waxaad ii dishay booskaa qof kale haddii uu joogi lahaa lafka intay ugu jirto ayaan isagana dili lahaa walaal. aniga hore ayaan kuugu sheegay nafteeda inaan adiga kuu huraay marka maxay tahay sababta haddii igu dishay sababtad igu dishay maxay tahay walaal aniga ayaa nafteeda maya maya saaxib aniga sidan u dhimanaa ama meel dheer ugu dhaca adiga mar haddii aad dhinacayga taagan tahay laakiinse haddii aan dhinto waxaad ogaataa dhimashadeeda cid kale looma eedeynayo adiga ayaa lagu eedeynaya maya jimi maya walaal ninkii dhinyaa la dhahay telefoon usoo diray ma imaanayo yirino inuu yimaadaa la rabay maxaa yeele haddau imaan lahaa sharaftiisu sharafay sii dhan laheed. adigana kuleel wejigaaga kama muuqdo waad ka qaboodan tahay walaal afka ayaad ka wadataa mooye walaaltinimada waajibkeeda ma gudanaysa nin xariifkaad isku malaysaa balse xariiftinimada waxaad ka garanaysad male. ariyaha ninka aqalka uma joogay oo maqan yahay ya mauma joogo. Halo walaal, ninka samir ahay meeshaan ma joogo, guriga biriti ka raadiyey dhaqsada. Laakiin sawalaashaan ma aha gabadhaas, waa xilliga walaal. Walaal ma jira iga raadiyey meesha ninka dhaqsada. Maxaartaane maxaasamir samir aada sabir maxaa kartaa amas kabalinti naya waabad ogeyde inuu ninkaas boliis yahay. Maxaad walaalka ugu sheegi weyse, maxaad soo u qarisa ya miyay sheegaysa hadda alantag ya moogtee walaalkeerigu waad ogaada sidaad aniga ii gashay wax adiga kuu dambeynayo wadnaha iga aamusan ku dheh walaalka asiga naftirkiisa ee usoo amray aniga waxaan rabay inaan kuu sameeyo haddii waxaan rabay ii sheegi weyse. Waa ninkii ma joogay uu magan yahayba oo cararay naga tag harwashi. Xasan rafi maxaa lumisa maxaa ku dhacay roblam ku jira muxuu ii sheegay waa ku baryaa meeshaan isegday waa ku baryaa walaalkee wuu ogaaday adigiina askarita amana ku daynaa waa ku baryaa meeshaan isaga carar orata sii joogin haddii kale waa ku dilaaya isaga ay walaalkee mugu dhaafa wal buu nogaa taasina maalin dhahayso
balse aniga ma ka filayna go'o waxa qaar inuu ku kacay prati war ninkaas aad u jeedid wax walba way ka suurtoobaan wuxuu ogyahay malan hadda ayaan ogaaday xaqiiqada suxayka walaalka jimi xataa asaga ayaa dilay moogta ee haa adigame arrintan nasan u weyn ma iga qarisay maxaad ilaag maxaad iga qarisay duruufo ayaa xilligaas iga xakameynaya inaan runta ku sheego balse markaan xaqii waa laisla gudbay wax dambe aan ugu hakanaya ninkaa ma jirto mana u dul qaadanaya falalka ugu kacay waa inaan tilaabo falxun ka qaada walaalkaa iyaduna dul qaado edigeyso ninkaas markii aad la kulantid adiga waxaan qaadaha marsiinin hanala sugin inaad maxkamad saartid ama in la dardalo ninkaas hal midaan ka codsanayaa aragti ku toogo marda magaciis dambeyaan maqlin aragti ku toogo ayaan ku dhahay aye walaal igban hay xagee u socotaa nimanka cadowiga ahaan rabi nolol kuma sii daynayo kuwaas adiga ma waxay kula tahay cadowga keligiis inuu guri kugu sigaay war ciidan badan ayaa la joogo
boorka. War nagood mas naxariistay. gari gari kale war nagan leh garigan nagan leh war ma nagan leh dhin aan loogin leh kirihno war garigan naga qabo war garigan ma naga qabta war nuku si aan loo galay naga qabay aqbal war aqbal aqbal nagan leh ma harabtaadi حسنا يا روتين حسنا يا روتين